asalaamu As ullaahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wabarakaatu wa wacano wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada da tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyu qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mida xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada laascaanood oo mar kale dagaal xoogan uu ka qarxay iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaalkaasi iyo khasaarihiisa inta laga ogsoon yahay somalilan oo oh, mar kale cadaadis kala kulmaysa dowladda ethoobiya oo oh, horay gauga diiday in waanwaan -waan ay so, lilan, oh, e, ka gasho arinta magaalada laascaanood somaalilan oo amar naxdin leh oh, ku soo rogtay hay-adaha samafalka ee doonaya inay caawiyaan dadkii ka barkacay magaalada laascaanood sheekh cali jowhar oo sheegay dagaalka laascaanood inuusan ahayn mid jano lagu tegayo daaroodna fariin kulul u diray sidoo kalena waxaan eegi doonaa saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab oo gacanta lagu soo dhigay haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay afarta bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ya ya ka hormarne xooga xasaasi ah oo soo baxay ayaa waxay muujinayaan in dagaal uu ka qarxay magaalada laascaanood barigeeda islamarkaana khasaare laga warnayo faahfaayno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal mar kale saakay e, ka dhacay bariga magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kaas oo u dhexeeyey ciidamada somalilan iyo e, kuwa xaquudirarka ee deegaanka e, s c dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa c c oo roondo waday iyo kuwo somalilana oo si kadisa isaga horyimid bariga magaalada aagga maraaga ayaana dagaalka uu ka dhacay wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib islamarkaana uu soo gaaray toddobadii subaxnimo waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ayaa isweydaarsaday hub aada u culculus iyadoo dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka ay isweydaarsanayeen laga maqlaeyay gudaha magaalada iyo duleedkaba ilo deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada s c c ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka somalilan sidoo kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac ee ku aadan dagaalka saakay ka dhacay laascaanood waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan iyadoo diyaargarow dagaal laga dareemayo gudaha magaalada dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin balse mar kastaa oo lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan dhanka kale waxaanu weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadan iyadoona ay jiraan dhinacyo weli ku howlan sidii dagaalkan loo istaajin lahaa islamarkaana dhiigga daadanaya looga soo laaban lahaa oo dhabbaha nabadda loo ambaqaadi lahaa xaalada magaalada laascaanood ayaa aada u cakiran يا دنا ذا الشاقي اني قصوة الجبين تردي وقوت بطني ايه جادوسين سومالي لان اوشقا ني ساعة كون أو يسكا يا شعب يا وحي ياها يا مدافع ذا ابو قراعه يوم قال ذا وعنا شلاي لقبتي العيا روح الروح و لا الشاقي انا ياهايان كوم مدافع ذا وهاي سومالي لا لكن مركي لقبتي و حابب رهبان شذا يكون قريين ضد كير سومالي لانكو عاصم اندي مركي يلا هين دمان حبناها لقبتي واي صنعين in xiligan la qabto oo ay masaakiin yihiin layskana sii daayo laakiin reers c ayaa sheegay in baaritaan xoogan ay ku hayaan ciidamada ammaanka somalilan ayaa amar naxdin leh kusoo rogtay hay-adaha samafalka ee caawin lahaa dadkii ka barakacay magaalada laascaanood somalilan ayaa ku amartay hay-adaha qaramada midoobe iyo enji-oyada arrimaha gargaarka iyo qiimeynta xaalada gobolka sool ka shaqaynaya inay ka sameyn karaan shaqadooda oo keliya deegaanada udhexeeya oog iyo adri caddeeye marnabana aysan u gudbi doonin magaalada laascanood xubno ka socda hay-adaha qaarkood oo fulinaya amarka wasiirka arrimaha gudaha somalilan oo ay galbinayeen ciidamada somalilan ayaa ku sugan magaalada oog ok. oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada maamulka somalilan iyagoo isku diyaarinaya qiimeynta deegaanadaas iyo xaaladooda sababta tallaabadan ay somalilan u qaaday ayaa ah in dhankeeda lasoo mariyo gargaarka aadanaha ee loogu talagalay bulshada ku barakacday dagaalka xili bilowgii dagaalka cisbitaalka laascaanood daawo caafimaad oo loo soo waday lagu xanibay magaalada berbera guddiga soddon iyo saddexda a ee s s c ayaa horey u diiday in wax caawimaad ah oo daawo iyo wax kale isugu jira oo lasoo marsiiyey hargeysa aysan qaadan doonin hay-adaha qaramada midoobay iyo dowladda maraykanka ayaa toddobaadkan bilaabay in gargaarka ugu weyn ay u wareejiyaan dhinaca magaalada garowe ee caasimada maamulka buntland halkaas oo marka la keeno dhulka laga soo gelinayo dadka reereysesiina ay iyagu xukumanayaan oo dowladda khaatuma loo dhiibayo haddaba waxaa jira dhinacyo kala duwan oo ka fadwoonaya xaaladda dagaalka magaalada laascaanood oo u badan culamada soomaaliyeed kuwooda ugu caansan sheekh cabdulaahi sheekh cali jowhar oo ka mid a culamada soomaaliyeed ayaa isaguna afka furtay sheegayna dagaalka laas caanood inuusan ahayn mid lagu janategayo daaroodna waxa uu u sheegay inay joojiyaan xabadda sheekh cali jowhar ayaa sheegay in dagaalo badan oo soomaali dhex maray maanta laga shalaynayo dagaalkanna uu kaas la mid yahay oo wax janna ah aan lagu heleynin laba walaalo oo isla dhashay oo isdilana aysan micno soo kordhinin hase ahaatee dad ka soo jeeda reer sc ayaa arrintaasi ka hor yimid oo tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in sheekha uu dhinac la saftay culamo badan oo horay siyaabo kala duwan uga faalooday xaaladda magaalada laascanood iyagoo ku saleeyey diinta islaamka iyo wax ay ka qabto dagaalada noocan oo kale ah ayaa waxaa diidmo ay kala kulmeen dadka deegaanka ama dhinaca somalilan dad ka soo jeeda oo u qoonsaday in ay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo si toosa diinta islaamka aan ugu xukumin xaalada jirta balse fikirkooda gaarka ah ku xukumay haddaba xaaladda magaalada laascaanood oo laba bilood aada u cakiran waxaa jirta saan saan dagaal oo aada u sii xoogaysanaysa iyo hub urursi dhinacba dhinaca kalena wuxuu isku dayayaa in hubkiisa uu sii urursado somalilanna waxay culays badan kala kulmaysaa mar kale daawadayaal dowlada etoobiya oo bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay mar kale ku muujineyso awoodeeda xalka gaarista xiisada laascaanood qunsulka somalilan ay usoo magacaabatay dowladda ethoobiya ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha kaahin iyo wasiiro kale waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda magaalada laascaanood ambasador daliil kadiir bushra ayaa waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiintii uu la kulmay حكو ساب صن حالة ده نبت جلية سومالي لان ارنت الله سعانود ايو حيابة كلي وحونا ببالان قادي انو كشا قاين دو نو سيدي نبت لوغة لها حيسة ده مغالة ده الله سعانود ملايشيات كاترسن اررق على شباب ايا وحا قعان تاي او سو غلين عيدة ما كاترسن ده ولد فيدرال كا سوماليا يدو لوغو قبتاي عيل دير او كاترسن غبالك غلقدود لبا امير او كاترسن اررق كالشباب شباب ايا لوغو سو بندگاي دقمد عيل دير اي غبالك labada nin mid ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda halka kan kalena la qabtay isagoo dhagar maleegaya xuseen daahir maalin dhegey oo ahaa sarkaal sare oo al-shabaab uga biiray degmada jallaqsi ee gobolka hiiraan islamarkaana hogaaminayay dhowr weerar oo kooxdu ay ku qaaday qaybo ka mida gobolka galgaduud ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka sidoo kale ciidanka gorgor ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu magacaabo calas ibraahim axmed bare oo kooxda uga biiray degmada eeldheer ee gobolka galgaduud ninkan ayaa saraakiishu ay sheegeen markii la qabanayay inuu dhagar maleegayay isla markaana khatar badan uu gelinayay nolosha dad badan oo soomaaliyeed oo waxba galabsan al-shabaabkii ugu badnaa ayay sheegeen inay haatan doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo